bishan soondheeraha ama Shacbaan waa bil aad looga dareemo dadka Soomaaliyeed dhexdooda dhismaha qoysas cusub magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah waxaa dhaca aroosyo kuwaas oo marka ay bishan oo kale ku soo aadaan Ramadaanka oo maalmay naga xigaan gabdhaha la gurigeeyo loogu magac daro Faadumo Soonqaad fasiraadda magaca waa lagu kala aragti duwan yahay sida Maxamed Xaashi Indhacade uu qabo waa magac lagu fasiri karo guur muddo kooban la wada joogayo oo ninku uu danaynayo in uu helo haweeney raashinka u karisa inta bisha soon lagu jiro halka dad kale oo aan la hadlay ay sheegeen in bishan uu ku soo aaday darteed magacaas loo siiyay oo qofna uusan nolosha ku galayn guur dan gaar ah iyo maalmo kooban wada noolaanshaha taasina aysan baqabin shariicada islaamku Mustafa Ahmed Xasan oo ku nool degmada Gurceel wuxuu arooskiisu dhacay toddobaadkii hore wuxuuna la aqal galay gabar ay muddo hal sano ah wada socdeen wuxuu Mustafa raadiyaha erga u sheegay inuusan baxsanayn markii uu qaban qaabinayay xafladda arooskiisa magaca bishan dadka arooso loogu yeero ee Faadumo Soonqaad balse markii loo tahniyadeynayay ay dhalinyaro badan kula kaftameen inuu ku biiray guurka loogu magac daray Faadumo Soonqaad dadka bishan oo kala guursaa waxaan u haystay niyad ahaantayda dad inay Faadumo Soonqaad la shiga run baan haystay laakiin ka bacdi waxaan ogaaday in ay waxaan wax in waqtiga dadka ku soo aaday qof waliba oo meeshaas in amarka Ilaahay oo ka dhacay in hadda marka aniga isfiiriyo uma dhihi karo in Faadumo Soonqaad baa guursaday waayo waxaan u guursaday reer mustaqbal iyo waqti dheer inuu Ilaahayna gaarsiiyo inta noolahay baan ka doonayaa laakiin aan Faadumo Soonqaad iyo bilku moodiyo maan guursan markii xafladda aad qaban qaabinaysa arooskaaga ee dadku maxay u arkeen maadaama bishii Ramadaan ka horeysay aad ku guda jirtay fikradda laga aaminsan maxay Mustafa waa xaroodo Faadumo Soonqaad buu keensaday gurigiiba waa xarooday waayo wuxuu ka cararay soonka inuu keligii soomo laakiin aniga dareenkaas iguma jirin waayo marka dareenkaas uma aanan jeedin waxaan u jeeday nin ham iyo dareen iyo guri nagi inuu diga doonaya baan Maxamed Xaashi Indhacade oo ah nin waayay joog ah waxa uu raadiyaha erga u sheegay in uu magacaas maqlay markii ugu horeysay 80-maadkii ilaa ay maanta uu maqlayo wuxuu guurka bishan oo kala dhaca Maxamed u arkaa guurku meel gaar ah oo degdeg ku dhaca degdegna la isku furo والله كل يوم ضد كقار وحاجة ضد هذي برنامج كانوا كلته جلان أو توصل مركبة مرتي كسي هذا أو مرتي ماشي مركز سو نيدو كوي إلى مرة هنا ومرتي كراسي فوقاده وسكسي لهذان لكن أنت بدن نجور كهذا الشراء وجور وحاوي مركبة فضينا لسكو جور سدا فضينا لسكو فرو ما جاء وقف مرتي وقت كجار كمل جاره ayaan dhigi karnaa waa ku meel gaar wallahi kulay Faadumo Soonqaad kulay waxaan jeclahay waxa soo baxay xilligii wixii hore waayay 70-meeyadii wixii ka horeeyay lama aqoon laakiin waxaan dhigi karnaa 80-meeyadii wixii ka dambeeyay ayaa magacan uu soo maaragtay Soomaalida oo ku soo caan baxay marka Soomaaliduna waa aragti dheer tahay oo meelo badan ay wax ka fiiriyaan waxaa jira gabdho aan ku qanacsanayn inay maqlaan iyadoo loogu yeerayo magaca Faadumo Soonqaad kana doorbida inay baajiyaan guurkii ay gali lahaayeen sida Najmo Xasan Macalin oo baajisay guurkeeda oo dhici lahaa bishan Shacbaan inta lagu guda jiro iyada oo diidan in loogu halqabsado oo loogu yeero magaca Faadumo Soonqaad waxayna dib u dhigtay xafladda arooskeeda oo ay ku madalsan tahay marka laga baxo bisha soon ee soo aadan aniga bishan maadaaba aniga waxaan kuma qanacsanay in Faadumo Soonqaad aniga laga dhigo laakiinse waxaan jecelahay ama sayba noqohay inaan noqdo arooskeyga bacdiliid maxaa dhacay oo hadda bishan oo Shacbaan lagu jira maxaa ku diidaysan Najmaay waxaan ku diidayaa inaan Faadumo Soonqaad aniga laga dhigo oo maxaa haleyska Soomaaliya isticmaasho way maxaa haleyskaas maxaa ku hoos qarsan maxaa dareensan tahay oo ku ogtahay waxaan ka aaminsanahay in soonkaas macnaha gabadhaas lagu maraa markii macnaha soonkaas ay dhamaatana la furaa aan ka aaminsanahay bishan oo Faadumo Soonqaad bal laga dhiga rabo waa ka markii uu guursanayo nin keligii guri ku nool magaca kaliya ee guurkiisa uu wato bishan oo kale waa Faadumo Soonqaad balse marka nin xaas hore lahay uu guursanayo magacaas aad looma hadal hayo oo laguma tilmaamo in guurkiisu uu yahay mid uu ku raadinayo qof raashinka u diyaariya maadaama fikir noocaas ay dad badan ka aaminsan yihiin haweeneyda la guursado bishan oo kale Cabduqaadir Shariif Xuseen oo xaas hore lahay wuxuu 2 toddobaad ka hor guursaday xaaskiisa labaad wuxuuna u arkaa inuusan isagu ka mid ahayn qoysaska la siiyo magaca Faadumo Soonqaad maadaama isaga baahi iskaabulanimo aysan hayn markii horeba
baahidaydu ma ahayn si aan kalinimo uga baxo waayo kaliba ma aanan ahayno horaan lamaano oo ahaa waxaas horaad lahayd waxaas horaan hay mar kalaad guursatay bal ka waran marka magacii ma wadaagtaa oo qoyskan cusub oo dhistay magacii Faadmo Soqad ma wataa marka maya layma dhihin karo waayo waa nin gareed hore ahayaan ahay marka maadaama xaas hore aan ahay nin dadka sida badan magaca waxay u bixiyaan oo yiraahdaan qofka iskaabulada hore u ahay laakiin nin reer hore lahay ama laba lahay ama maaragtay eragaas maaragtay qabashadiisu ma qaban karaan maadaama loo arkayo in gabadha Ramadan ku dhaafayo dadku qaar u arkayaan marka ninku maadaama uu reer hore lahay nin maaragtay soonqaadka maxaa yaa wax ku qabanaya ka fikiraya maaha laakiin guur caadi ah waxaan u guursaday maaragtay xilliga ugu la abaarnaado aqbalka ilaahayna oo markaas uu la kulmay xilligaas degmada Gurceel waxaa mashquul laga dareemayaa bishan Soondheeraha ama Shacbaan goobaha lagu qurxiyo dumarka iyo dadka duuba muuqaalada xafladaha markan oo kalena way adag tahay inaad hesho maadaama 5 aroos ilaa 10 aroos ay maalinkii ka dhacayaan